Biriijka kala jab oo ka mid ah biriijyada ugu dhaadheer Somaliland iskuna xidha gobollada bari ee Somaliland iyo weliba wixii magaalada Berbera ka sii xiga galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba go'naa kadib markii dhaawac soo gaadhay biriijkaasi. Dhaawacaasi oo aan la garanaynin cidda soo gaadhsiisay. Dhaawacan iyo go'naanshiyaha biriijka kala jab ayaa xilligan waxa uu dhibaatooyin waaweyn ku haya gaadiidka waaweyn ee xilligan xoolaha laga dhoofinayo Somaliland ee mushinka xajka loo dirayo ku haya dhibaatooyin waaweyn. Sida oo kale, biriijkaasi oo laga weecanayo isla markaasina la marayo dhul aad u adag ayaa waxa uu dhibaatooyin waaweyn ku haya gaadiidka kale ee waddadaasi isticmaala. Telefishinka Star oo subaxnimadii hore ee saaka booqday goobtaasi biriijka kala jab ayaa waxa uu wax ka weydiiyey gaadiidka waaweyn ee waddadaasi marayay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa in dhibaatan haysata dhibaatadaas waa wadalaan. Dadkii ku doortayna waanu dalkaaga iyo dadkaaga waxu qabaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay gaadiidka u kala bahaargeysiiyey braho samad garan wadda xumada naga haysta oo dhigaa arkada waxaan marayno soddonkii qof rakaabka gaari maalo buu kaaga burburay kaaga jisabay samad garan taa wadanka arkada dowladdii inaan wax qabado wax leenaada aanu muujinba samad garan taa imi kana saa lagu ogaada raf loorka aanan marayno raf loorka kana la siinayo in hay'adaha la siinayo qandaraaska waa inta baa lagu sameeyo mid aan aragto wax la yiraahdo waxaan imka ay leeyahay in la baashi tara gudli de way dumiyeen kaayagii hore ka wanaagsanaa kale dhigan duuxun bay ciidigan wax weey markaa ciidda la siinayo kooyin qandaraaska waa in lagu dabagal lagu sameeyo de la dabagala waa imka kaayagii hore ee tara gudli ayaa ka wanaagsanaa waxaan imka dhigan leeyahay anigu laakiin dawladda waxaan soo jeedin lahayd wadooyinka waliba waxaan u soo jeedin lahaa in si halka taas u dhamaato deegaanka qof laga qoro waashmaana marka la sameeyo biriishka la dhameeyo in qof lagu wareejiyo si uu qofkaas u ilaaliyo waayo wuxuu ka ilaalinayaa ka kale lacagta lagu soo siiyo ee duminaya marka ninka hadii lagu lixda biriish ama shanta biriish waxaan filayaa inaanay ka badnayna in waxaan u soo jeedin lahayn dawladdu ay markay samayso biriishka nin waashmaana oo ilaaliya xeer tuulaha magaalada Tuula Barwaaqo oo ah goobta biriijkani kala jab uu ku yaalla ayaa telefishinka Star wax ka weydiiyey in inta badan lagu eedeeyey dadka deegaankaasi inay biriijyada dhaawac soo gaadhsiiyeen. Mubaarak Niri waraxmatullaahi barakaatu. Anigu aa guddoomiyaha tuulada Barwaaqo waxaan warbixin ku siinayaa qolada ah maxay ahayd warbaahinta ee waxiga weydiisay bahalka kan biriishkan waxyeelada ku timi ee iminka wadu joogjoogee looga shaqaynayaa waqtigii ay u dhacday ugu horreeyey ninkii uu haystay aadan guunikii la odhan jiray qaybta booliska haystay wuu qaadan waayey in badan in bahalka kan dar la iska jabay xogagaalkiisii waxaanu helayay nidaamkiisii annagoo deesi walba u baadhbaadhnay inaan waxba jibinin kabacdi in badan oo dambena sidii uunba haddana murana kukaadee la yiraahdo cidda jibisay laakiinse waxaan u sheegayaa islaamka kale iyo xukuumaddaba inaan wax cidda oo jibisay aanay jirin ee bahalka kan uu waqti dhaaf uu gaadiidkii ka weyn yahay gaadiidkii waqtigaa shaqayn jiray la sameeyaan telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.